Scrub-kan haddaad 3 days oo kaliya oo isku xigto aad marsato gacmaha iyo lugaha, hubaal inay gacmaha iyo lugaha ku cadaanayaan oo dhalo ku noqonayaan. Scrub-kan gacmaha iyo lugaha daalka, khayraadda, mugdiga, madowga, jacdadka, wasaqda waxaasoo dhan ayuu ka dejinayaa. Wuu cadeynayaa gacmaha iyo lugahana wuu bilaa, wuuna qurxinaa, jileecna wuu ka dhigayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin dhammaantiin ku soo dhawaada channelkeena Najax oo uga barateen waxyaabaha dabiiciga ah oo la isku qurxiyo. oo walaashina Denise 10 kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada title video ku soo aragteen qaybta horeysa video ku soo daawateen wixii hadalada qaybta horeysa muuqaalka ayaan ku soo koobay walaalahayga. marka hadalka iyo warka inuu uma badinaayo scrub-ka dheelitirka oo lagu dayactirayo lugaha iyo gacmaha oo lagu qurxinayo ayaan hadda maanta ka soo tuuranayna insha Allah. marka igala bogto video soo socda waxyaabaha inuu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameeysanayno waan ku mahadsantiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. please haddii aad muuqaalka daawatid inoo like gareeyo videoga. bismillah, scrub-kii fudud ayaan hadda hagaajinayna walaalahayga. marka wax soo qaatay weel yar oo scrub-kaas kula dardarsano. sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa caaga yarka ku jira oo qaandada aan ku daraayo waxa waaye waa lemon orange powder waaye oo shiidan. marka liin shiidan ayaa u baahan tahay lemon qaanda halfkeed ayaan waxaan ku shubay weelkeen yara inoo diyaarsanaa. waa liintii shiidneed waaye. markii aan liintii shiidneed aan weelkii aan ku soo shubnay sidoo kale waxaan kale aan ku daraayo waxa waaye waxa caaga yarka waxa kale oo inoogu jira waxa waaye waa xulbad shiidan waaye. iyadana xulbad shiidan ayaad u baahan tahay. xulbada wax yar ayaan ku daray. xulbada ayadana jirka way u fiican tahay oo way dhaqdaa wasaqda, madowga, mugdiga waxaasoo dhan hadda way ka qaadaa. waxaad kale u baahan tahay waxaan kale aan ku daray waxa waaye waa bariis cadde shiidan waaye oo hal qaanda. bariiska asagana jirka wuu u fiican yahay oo wuu nadiifiyaa, wuu cadeeyaa, waytina wuu siiyaa. waxaan kale aan ku daray waxa waaye waa sonkor waaye. sonkorta ayadana hadda maasha Allah ay korka ka dhigtaan. sonkorta jirka waxay siisaa dhalaal qurux badan, madowga iyo mugdigana way ka tijisaa oo way ka qaadaa. hadda alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan waxaan ku darayaa biyo ayaan ku daray. waa biyo caadiya waaye. biyahaas ayaan hadda alaabtii aan ku qasayaa. alaabtii intii aan isku soo darsanay iyo biyo ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayo. alaabtaan halka mar oo isticmaashid ayaad korkaaga ka dareemaysaa maasha Allah. hatta jirkoo dhan waad ku dhaqan kartaa oo waad ku wada qubaysan. alaabtii markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay sidaas quruxda badan ayay inooga soo baxday. scrub-keeni fududaa oo lagu dhaqaayo lugaha iyo gacmaha lagu nadiifinayo sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. haatan oo kaliya wuxuu baahan in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. marka sidee u isticmaalaysaa marka hore waxaad sameynaysaa lugaha iyo gacmaha ayaad iska soo nadiifin oo iska soo dhaqay. kadibna hadda scrub-kaaga ayaad lugaha iyo gacmaha marsanaysaa. markii aad marsatid oo aad si fiican u marsid waxa la rabaa lugaha iyo gacmaha inaad ku rugtid la rabaa. scrub-ka cabaar ayaad ku joogaysaa 10 daqiiqo camal ayaad gacmaha iyo lugaha ku haynaysaa. scrub-kan oo ku joogaysaa. hadda bac heli kartid oo kale la gasho oo ku hura. haddaad heli karin si caadi ah u marso. kadibna waad iska dhaqaysaa oo waad iska meeraysaa maasha Allah. hadda marka koowaad aad isticmaashid ayaad balugahaaga iyo gacmahaaga ka dareemaysaa. maxaa u maleynaysaa marka hal mar oo kale ama laba mar oo kale haddaad ku celisid caadiya lugaha iyo gacmaha ugu xoog siibanaysaa waaye. marka waa kaas hadda alaabta saas loo isticmaalaa isbuuci 3 maalin oo isku xigta oo kaliya haddaad ka isticmaashid lugaha iyo gacmaha quruxdooda, dhalaalkooda, cadaantooda, iftiinkooda, quruxdooda waa laga yaabi doonaa insha Allah. marka alaabtan ila soo tijaabiyo oo igala faa'iideysta. waxa waa damoor waxyaabaha naturalka ah jirkaaga marisid waa damoor aad si qurux badnaanaysid. videogeena maanta intaas ayaan ku soo afmeerayaa. waa inoo kulantay dambe xiiso leh anigoo inii sido video kale cusub walaalahayga. videogaana sii share gareeyo si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. channelka haddii aad ku cusub tahay soo dhawow minankaaga waa channelka inoo subscribe gare inoo like gare. haddii aad hore nool joogtaan waad ku mahadsantahay hadda mar walba sida quruxda badan ay inoo joogtiin muuqaalka. haddii aad daawatiin please inoo like gare.